دولد ايتوبيا ايا وعد كمرتين اي فلين دونتو هشيسكي اقوانسي اي ديح مراي سومالي لان مدحوينها سومالي انا وحاو شاقاي هدي اي طلابو لنع سومالي لانو سوقادان عيدا مد ايتوبيا اينا اي دولان توساكو قادي دونا مقدشا مكردبين كرتادا وقاحن كبادا اي اي كالهور تيجي سؤادي سببا دمع ايتوبيا دونيستا سومالي لان يديد مدى سوماليا ايه نور بحينتين نان كفالغينينا يدو تضباد انكهر ايه هيد مركيو مدحوينها سوماليا بلان قاضي ان هشيسك دولد ايتوبيا ايو سومالي لان دحمري سيدي سوفلي دونو آن اينا وحبك بدلينين عرغالدين تايا تلابوينك قرعاني او قاضا ايو ودنك سوماليا ايه ايتوبيا نا وحا اي وعدكو مرتين اي فلين دون تو هشيسك اقوانسي اي سومالي لان اي يدا دحمري اونا شرعي هي وقوانين تعالمك اي سين اي سومالي لان او احايد دل مدح بنانكو ساقال بقولي الليحدن كينا كوبيري سوماليا اينا لقا شو هشيس اقوانسي او نو عانو كالي او اي اسكو دافسان ايان دونيسو سياسادي اي باهيو اي لبادا ودن او باهنا ايان ايغو او ديريسه حكومه ابي احمد و هوغاميو ايا شيكتي ان اناي كلابان اي مرنبا هشيسكن سوماليا سيده وين اوغ عليسيه gobolka geeska afrikaana ka abuuray xisada siyaasadeed iyo isxulufaysiga markan si weyn Soomaaliya ay gacanta ugu hayso dirirta siyaasadeed ayaa u muuqata meeshii ay qabsataaba Soomaaliya inay ugu hayso wadanka Turkiga oo ay la saxeexatay heshiis iskaashi oo dhinaca militaryga kaasi oo ay sheegeen inay siiyeen badda Soomaaliya oo dhan una ilaalin doono sida oo kale khayraadkeeda qaadan doono ayaa dalka Turkigu uu ka hadlay sida uu arko dhawaaqa Soomaaliya iyo heshiiskan ay wada galeen waxana uu sheegay burcadbadeeda oo kaliya inuu isagu qaabilsan yahay hase yeeshee aan heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray uu oolin arimaha uu qusayna aanay ahayn heshiiska ay baarlamaanka Soomaaliya duudubka ku ansixiyeen waxaana noqonaysa mid ka mid ah albaabadii ugu dambeeyay ee ka soo xirma dawladda ay xarunteedu tahay magaalada Muqdisho ee uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud hadallada ka soo yeelaya ee ku aadan cunqabateynta Soomaaliland iyo dirirta Itoobiya ayaa ah waan macquul ahayn waxaana koob ka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u hanjabay dawladda Itoobiya sheegayna hadii uu fulo heshiiska dhawaan Abiy Ahmed iyo madaxweyne Bihi Dhexmaray oo gacanta lagu hayo sidii uu suurtagal lahaa inay duulaan toos ku qaadi doonaan Itoobiya iyo Soomaaliland ba taasi oo ay gacan kaga jawaabi doonaan talaabooyinka hase yeeshee madaxweynaha uu la weydiyay ciidamada Itoobiyaanka ah ee ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya iyo qayb ka mid ah gobolada wadankaasi ayaa ka gaabsaday jawaabta su'aashaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhiran wayay dawladda Itoobiya inuu xiriirka u jaro maadaama oo ay amaankiisa iyo nabadgelyadiisa ilaalinayso hanjabaadihiisa iska soo daba dhacayay iyo talaabooyinka diblomaasiyadeed ee uu guuldarada kala kulmay ayaana waxa ay noqonayaan kuwa ay Itoobiyaana ogtahay in aanay Soomaaliya samayn karin sida oo kale Soomaaliland ogtahay isafgaradka labada dhinac dhexmaray ayaa horseedi doona aqoonsi caalami ah oo ay Soomaaliland hesho iyo sida oo kale 120 milyan ee Itoobiyaanka ah oo heela fariisin military iyo dekedda berbera oo ay isticmaali doonaan tanina waxa ay noqonaysaa barwaaqo sooran geeska ku soo kordha sida ay sheegeen mas'uuliyiinta isafgaradkan gaaray ee madaxweyne Bihi iyo raisul wasaare Abiy Ahmed waxaana iminka dabka saaran heshiiska qaybtii labaad oo la kala saxeexanayo iyadoo ila wareediyadu ay sheegayaan isi weyn loogaga gogol xaadayo raisul wasaaraha waddanka Itoobiya imaatinkiisa magaalada Hargeysa iyadoo laga gudbay caqabadii hortaagnaa oo ay ka mid ahayd hawada oo maamulkeeda ay Soomaaliya gacanta ku haysay hase yeeshee 10kii bisha labaad 2024 ay Soomaaliland si rasmi ah u wareeg. Waxaana la filayaa heshiiska rasmiga ah inuu ka dhici doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, iyadoo intaas ka dibna golayaasha sharci dejinta Soomaaliland la horgeyn doono oo ay heshiiskaasi qarinka ku duugi doonaan.